غسلك هو حصى الشيق وانت وفرماجه، غسلك هو حصى الشيق وانت وفرماجه، غسلك هو حصى الشيق وانت وفرماجه. دلك كي اوفي عن دلك كي اوفي عن عظيم بعد عيسى ولا الضوء يا مركه لو عليا ابك اكد هل دايو عيب وحسن ولو ربا استعملين مقالين جد انو تتروح يو ربا وكهليه مستقبل نورش كهليه وليبا ساسو اي تهي قولك اللقو قبانا يدور شدان وقولك داهر على سو dadka ugu badan ee madaxweyne farmaajo u codeynayaan waxay u dhasheen beesha hawiye xalay maxaa ka dhacay TikTok waad yaabi doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa waxa loo qabtay doorashadaas waxa qabtay ninka loo yaqaan Daahir Cali Sow oo aad garanaysaan sidoo u mucaarasnaa madaxweyne farmaajo qolkiisana waxa u badnaa oo daawanayay beesha hawiye waxa markan la isla qaatay in caawi la kala ogaado shacabka Soomaaliyeed qofka ay rabaan ma farmaajo mise waa xasan balse arin aysan filayn ayaa ka dhacday waliba laba jeer oo doorashadaasi lagu celiyay hadaba hadal badan kama gaaro dad ka socda ama u hadlaya beelaha habar gidir abgaal murursada iyo xawaadle ayaa aragtidooda ka dhiibtay kuwaas oo cadeynayo sababta madaxweyne farmaajo ay dadku ku jeclaadeen soo dhawaada dhammaantii muuqaalka naga sii shargaraya layg la dhaca meel fog gaarsiiya aad uga mahadsantiin horta intaana wax kale ka hadlin bal xalay siday wax u dhaceen aynu aragno markii koowaad Daahir Cali Sow wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay wax khaldan yihiin bal aynu mar labaad ku celinno mar labaad baa lagu celiyay bal aynu aragno waxa dhacay qosolku waa xas sheeq oo intu waa farmaajo qosolku waa xas sheeq oo intu waa farmaajo dalka ayaa u wanaagsanaa dalka ayaa u wanaagsanaa dalka ayaa u wanaagsanaa dalka ayaa u wanaagsanaa dalka ayaa u wanaagsan dalka ayaa u wanaagsan qosolku waa xasa sheeq oo intu waa farmaajo 1200 1300 qof ayuu sii maraya farmaajo 863 qof ayuu maraya xasa sheeq 1300 ayuu maraya farmaajo codaynta shacabka dadka codaynaya 1300 oo qof ayaa codaysay farmaajo saasi Victoria waxaa ku qaad farmaajo okay adigu aragtidaada farmaajo iyo xasan maxay dadku ku kala jecel yihiin farmaajo waxa lagu jecel yahay hoos ku qor xasan waxa lagu neceb yahay hoos ku qor aad iyo aad markii halkaas joogto dadkan oo ka soo jeeda beelaha kala duwan ee hawiye ee madaxweyne farmaajo xalay codka siiyay ayaa waxa ay dhahayn ninkan oo lagu magacaabo Axmed Xusulow oo ka soo jeeda beesha Xawaale wuxuu yiri runtii madaxweyne farmaajo wuxuu ahaa muwaadin ay dhab ka tahay inuu dalka iyo dadka wax u qabto balse dad aan dowladnimada markaasi fahansanayn kana dhaadhacsanayn ayaa ku kacay farmaajo isagoo wax la taabtay Soomaalida u qabtay sababtaas ayaan isleeyahay inay dadku ku jeclaadeen ninkan oo lagu magacaabo Ismaaciil Arraale oo ka soo jeeda beesha Murursade ayaa isagana wuxuu yiri xaqiiqada marka la fiirso xasan iyo farmaajo waa dameer iyo faras miyay labadaasi orod isku gaari karaan intaas ayuu inta qoray ayuu qoslay oo gabacay nin kale oo ka soo jeeda beesha Abgaal waa ugu qoran tahay jaamac waxa uu yiri runtii madaxweyne xasan sheekh annaga ayaa isku reer ah sidii la filayayna ma noqon waxaa la islahaa xasan wuxuu wax ka bartay shantii sano ee dalka maamulay iyo shantii sano ee mucaaradka ahaa balse meeshii meel ka xun ayay Soomaaliya joogtaa halkaas ayaan uga baxayaa guul madaxweyne farmaajo from Abgaal ninka soo jeeda beesha habar gidir ayaa wuxuu yiri isagana oo lagu magacaabo Nuux wuxuu yiri dhabtii madaxweyne farmaajo dalka iyo dadkaba meel fiican oo laga sii ambaqaadi karay ayuu keenay balse dhammaanba wixii uu qabtay waxaa markaasi burburiyey oo maanta sagxadda keenay kooxihii xukunka markaasi la wareegay kuwaas uu shaqeynayay dowladda shisheeye madaxweyne farmaajo iyo shacabku isma nibcayn ee siyaasiyiin xun oo dowladda shisheeye u shaqeynayo ayaa madaxweyne farmaajo ku kacay baarlamaan u shaqeynayay dowladda shisheeye ayaa madaxweyne farmaajo riday ee shacabka Soomaaliyeed haddii ay codkooda dhiiban lahaayeen habeen iyo maalin madaxweyne farmaajo ayaa loo codayn lahaa hadda ogaada annagu waxaan qaraabo dhownahay mahad salaad oo geela ku qoranayay 1991 aad iyo aad adkaatay baasha halkaasay maraysaa waa shacabkii beelaha hawiye wax xasaan leh aniga markii aragtideyda nimayo horta madaxweyne farmaajo xaqiiqada iyo dhabta marka laga hadlo shacabka Soomaaliyeed maxay ku jecel yihiin
هرت دلك الصومالي ياله وعلى شعبك الصوماليات شعبك الصوماليات وحي الرمان فرماجو سببها أي كربا أن وحي ليين هدي عد يوقف دلك لقى قادنا فرماجي حلك لقى ما بقادين بق مدحينا فرماجو وحي كوكو عسن سياسيين تا سياسيين تا نوا سياسيين دنك لو أشغين يو رنت مرك لقى الله هدي الشعب كي مدحينا فرماجي الإساقين دي حبيحنها دلك هرمرو يوقار لها إلا شعب كي دولة نواذو كل سنايد با وحي لاش غيري مدحينا فرماجو أنا أكسدي ذا مركب دولة ما أنت جرتو وحي أموغتها دولة قبيل سببت بقراني سان دولة ما أنت جرتو وقال لك الشرك السيهاي مركان ساس الليه كمو ذا هوية داروت بإستقال سان أو هوية داروت دو حكا الشرك السيهاي هوية ما أهن هذا الكيو أو حان كو ذا هوية دحني سي أيا كلا الشرك السيهاي ومد مد آميني ونجرن أو سليهاي أمو كان كلا كبوسو الدولة حسن وحا أقول له شريف شيخ أحمد إستقيبا وحو كو إذيني قبيالد مسوق ماسوق بوب حطو لحودد حولد دويري دارود نين دارود أو كو إذيني لماية حسن بلس الشيخ شريف أو فرما أو حسن شيخ صوصاري باساس لي عبد الرحمن عبد الشكور أياه وحو الله يا رير مقدشو تدكا هدهنين عن شورتا يداد مقدشوك عن توانين هبر قدرة حلبان aan ka soo jeedo beesha xawaad la magaciisa iga dhusay baarlamaanka shalay ka hadlay ba wuxuu lahaa dawladdan maantay joogta waxay ku soo horaleeyneysay 1990kii ayuu dalku u laabanaya guul ayuu leeyahay waad geysan meeshii alla rabteen marka kala shakiga waa kaas aan ka hadlayo macnaheedu waxa weeye ama natiijada waxay tahay marka xukunka loo dhiibo kooxo qaraab wakiil wax walba ku dhameynayo dan iyo dal aan dadkan kala hayn waxay rabaan sameynayo xishoonayn ما تغنىي وحبة عفنين حبارها غفنايا وحلو بربرونيو ما دحين فرماجنا وحها نين كسر ليجاني وحصلنا لقمصو أذاني حتى يحد حولد دوين لقمصو أذاني هانتد دوين لقمصو أبيني باب بولد لقمصو أذاني عيدا مر اللي باتهي أنت هاي الرجال كل دوين دمير جاري وفرس مركي دمير جاري وفرس مركي هل كاس حال مريا والله بدنا إن الشعب كسر ملاي ساس كل الشعلاتين xaqiiqadan waxay tahay shacabku inuu san cod lahayn sababtana waxa weeye hada shacabku inuu san cod yeelan waxa ka shaqeynaya siyaasiyintan dawladda shaqeeyo shaqeynaya dawladda shaqeeyana ma raba nin dalka wax u qabanayo hebel ikraan taliil buu dilay ma taqaanay ka kacooy waa marreexaan waxaas ka waran bilaabadan ku dhaarshay beesha weeye si aan hadalada israeli galin uga bixisay tirina waxaas inaysan ku raacsanayn kooxii argagixisada ahaa ee markaasii xukunka la wareegay hadaba Soomaalida waxa xal u ah shacabkaas wixii uu rabo anaga wariyasha media ku jirnaa waxaan ka shaqeynaynaa shacabkaas wixii uu rabo anaga qabiyay wax iska ma shaqeynaa wax meesha lagu codeynayo waa meesha beesha weeye ay lahayd weey waliba daar cala soo farmaajay mucaaradku ah awlaha aad baan idin salaamayaa saaxiibey meel ka soo jeedaa